tababarkan loo soo xiray qaar ka mid ah golaha wasiirada koonfur galbeed waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha koonfur galbeed Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta koonfur galbeed Soomaaliya liibaan sheekh shucayb waxa uu sharxayaa tababarkan iyo waxyaabaha lagu baranayay imka wasaaradda ama shaqaalaha wasaaradda u diray ilaa 15 qof yaa mayba ku sii dambeeyay haddana 3 maalmood kale online qabadi timka oo wasaaradda dhan ilaa 25 wasaaradda online ministriga oo qusayta timka oo qusayta meel ay wasaaradda hoolo iyo qabadaas qusayta sida wasaaradda beeraha wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka wasaaradda oo xanaanada xoolaha iyo wasaaradda haweenka wasaarad badan oo meel ay qusayta bardan sida protectionka dadka oo iyo wasaaradda la tahay England customer usuluub uu ku suluma qaybaha protectionka oo meel raay sidii la ilaaliyay fadh xuquuqda bini'aadamka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlay helitaanka tababarkan golaha wasiirada koonfur galbeed wuxuu ku booriyay golaha wasiirada inay u adeegaan shacabka isagoo ammaan ballaaran u soo jeediyay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha koonfur galbeed Soomaaliya yani avante lisweera sido avante lisraaso in ugu baahnaa seminaarada ma waan wada ku asnaar oo ma jirto dadka timaame ah in la kuma nagaa shaqo baahsho iyo in sheekho hore ee sidoo si ay hore ee iyo bitikira fikri ay tii ku lahayd ta damaanad ee nagaa ee wasiirada oo oo karke aan ku jeedan kuma nagaa in dadal shee muuqo ba lan karay toran jeermeyo tii kursi muhiimti oo saaro aan markii la maasitina de la escuela inta ku bin ka leey wal ku fay de siti iyo maalimiinti iyo kubradi oo way aragnimadii aragtida iyo dowladnimada ka yaari oo dowladnimada ku tusaya inta iyo la kuma magana en hadii dowladnimo de helna sunu amma bene shiru piano oo orkestra la dereso oo haba de iyo haba la baax iman oo ku interesna inta ma ku dibo hadii inay sidoo kale ku qoto fikrad oo taariikhda galaas oo dadku annaga la koran dadku ku dibi koran wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkan u muuqanaysay mid si la walaabtay adeegyada bulshada ay u hayso Cali Ilyas Cabdullaahi Hoonkeewal TV Baydhabo